siyaasi ayaa la roobla dhuxul oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Soomaaliland ayaa maru telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV kula hadlayay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxa uu bogaadiyay nabadgelyada iyo waanwaanta ka socota gobolka Sanaa, gaar ahaan degmada Cilif Weyn iyo beelihii dhowrka goor iska horimaadku halkaasi ku dhex maray. Waxana uu dhiirigeliyay in nabadda taabaqaad laga dhigo oo beelahaasi ay iska can saaraan. Sidoo kale, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nabadgelyada labadaasi beelood ayuu hambalyo u diray. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: "Oo aan kaga hadlayo guud ahaan nabadda Soomaaliland, iyo gaar ahaan nabadgelyada hadda laga wado Cilif Weyn ee uu hogaaminayo hormuudka ka yahay boqorka geeska Afrika, boqor Buurmadow, boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow. Haddaan ku horeeyo nabadgelyada guud ee Soomaaliland, waxaan dadka reer Soomaaliland ugu baaqayaa oo u soo jeedinayaa inay nabadgelyada ku far adeegaan 28-kaas sannadood waxa aynu haysanay ee kaga duwanayn mandaqada geeska Afrika. Waxa weeye nabadgelyada, marka waxa weeye waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha lagu far adeego. Waxaan kaloo intaa raacinayaa nabadgelyada Cilif Weyn, in badan baa dhibaato ka taagneyd Cilif Weyn oo dagaal ka socday muddo shan sano ah. Shantaas sanaba waxa weeye dadaal badan baa lagu bixiyey, xukuumaddu ku bixisay madax dhaqameedka iyo culimada iyo dhammaan reer Soomaaliland ay ku bixiyeen, laguma guuleysan. Maanta oo uu bilaabay boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka geeska Afrika, waxaanu leenahay Allaha kugu guulayo, waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu garab taagannahay, waa kugula shaqaynaynaa. Dadka kale ee la shaqaynayana waxaanu leenahay sidaa ula shaqeeya. Waxaan iyana aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyeynayaa odayadii ka hadlay, madax dhaqameedkii ka hadlay degmada Oog, madax dhaqameedkii ka hadlay degmada Garadag, madax dhaqameedkii ka hadlayna Fadhigaab, dhammaantood nabadgelyada soo dhaweeyey. Waxaanu leenahay waanu idinku garab taagannahay, idinna aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Waxaan isleeyahay waxa laga bilaabay aas-aaskii halkii ay markii hore wax ka bilaabmeen oo ahaa Baho iyo Sacad Yuunis ayaa laga bilaabay. Waxaan isleeyahay weelguntu ka tolmaa waa halkay ka tolmayso ay wax ka xidhmayaan. In gacanta la mariyo waliyudamkii dhibaatadu dadkii ay gaadhay, in jilib salaax lagu sameeyo, in dadkii nabadda laga dhaadhiciyo oo laga soo bilaabo seeska hoose aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waana soo dhaweynayaa. Haddaan ka gudbo halkaa kaga gudbo nabadda la wado, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan shirdocoodyo iyo gacan togaleyn lagu wado nabadgelyadaasi laga wado degmada Cilif Weyn. Waxana uu sheegay madax dhaqameed ka soo horjeeda arrintaasi oo u gacan haadinaya nabadgelyo darro iyo dad ku ah caqabad nabadgelyadaas. Dadkaas waxa weeye aan wax ka tilmaami doono. Waxaa jiray nin ka hadlay Suldaan, la yahdo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, oo ka hadlay ladhan oo ku baaqay nabadgelyo darro, isagoo leh waanu dagaalamaynaa iyo shacab kale dagaalama. Arrintaasoo fajac ku noqotay ummadda afka Soomaali ku hadasha iyo gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaanu leenahay arrintaasu arrin Suldaan may ahayn. Haddii uu ladhan ka yimi oo Hargeysa soo galay, arrintii kama uu joogsan. Hargeysuu joogaa, shirar buu wadaa. Waanu sheegaynaa, dowladda waa u sheegaynaa, shacabka Soomaalilandna waa u sheegaynaa, nabadgelyo daruu ka wadaa. Beelihii buu shirinayaa, waa kala shirinayaa. Nabaddaa uu boqorku wado ee Cilif Weyn ayuu ka soo horjeedaa, manjaxaabinayaa. Digniin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay nabadda wax ka wanaagsani ma jiraan. Suldaan baa tahay, madax dhaqameed baa tahay, ka waantow ku soo noqo arrintii nabadgelyada, ku soo noqo la shaqay boqorka. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.